هر آدم يبال ويلش يو انت أصبا كبعدي ان تليها عيدا كحوق الدلك الصوماليات يو تليها عيدا مدى اللقطة قدوميها الدقمة ضمان ان وضياش الدقمة دلن يرادا هوانكا ورسكارسينتا عيدا مدى قلبك سيدواد سلام قلب ونكسر وعاد أركتين مانتا أنت اللي هاي الدقمة عن وحي رأي هذا شعب كان ماشي جوجا دلن يرد عن كوجرتو أنت أنا دلن يرى أي جوجتو هي أنت أنا وح جردا وحل وجب بهني هاي مركب كوي بعد هرتا تاجر دا دولة دلنا كربا عيدما دي نوادي ما دين الدولة دي دبنا النقطة ما يصير دتك وحي أمسين أنت دب النقطة هيا هذا علوم اللي دهين وعجر حديث أبو هريرة رضي الله عنه أوريه أو أوليه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مسلم على مسلم حرامه دمه وماله هي وعرفه وعوله يقف كمسلم كقف كمسلم كوكلا وح وحرام إنه قصمة أما أو كقط دي جيس إنه قط وحرام مال كيس إنه قاتنا حرام وقفك مسلم كأهل له وعلي هذا شرف تقفك أولي إن أنا شرفت هذا وحوله ما أيضا حرام وحديث صحيحة أيضا القرآن كان وات قانينه قفك مسلم كأه وحواي ولقد كرمنا بني آدم وان إلهي وكرامي قفك مسلم كأه إن الواحد قدبه شرفتي سئ الدين تي سئ مسلم ديس حرام intii aan dad ah oo halkan joogto waxaad ogtihiin dadka halkan xukumaay shirkad ma lahayn hay'ad ma lahayn shidaal ma lahayn oo meel shidaal u furano bangiyo ma lahayn xoolo ay leeyihiin ilaashada ma lahayn waxa ay guriyahan ku dhisteen xoolihiina waa dhigiina waa xoogiina la idin kula dhisay inta ridaada laga soo qaato haddana xooga ku dhisin lagu yiri waxa la idin ka rabaa muslimka waxa laga rabaa qofka muslimka inuu sharaftiisa ilaashado qofka muslimka aanu isku xad gudbo maanta haddaad aaminsan tihiin in ciidamada dawladda ama dawladda ay dib u noqonayso shabaab ka cabsanaysiin nimankaas qawaarijta cabsi dambay dib u noqoshada ma jirto dhalinyarada Soomaaliyeed halkan fadhido heer aadeebaad dalkan adaa iska leh qof kula la male waa ku dhalatay waa ku koraysa waa ku guursanaysa awowa aa ku dhashay ayayda aa ku dhalatay dadko dhama ku dhashay hadaan maanta is dhiibto waa ku dhamaatay aniga hadda degmadan aadeebaal anoo dhalnay degmada anoo waxaan dhashay 1964 aabbahay iyo hooyaday waxay ku duugan yihiin meel hadda ii jirta 18 km labadooda waa ku duugan yihiin xamaraan ku koray xamaraan wax ku bartay ayidaan aaday haddana muddo 3 bilaan wadada ku soo jiray si aan aaday wal u soo gaaray iyo kuwa kale cunug iga ma jiray inta aniga aan dhalay hooyaday aabbahayna waa dhintay yaa iga jiray marka kullu shay yarjuu ila asli waa inaan u noqdo meesha aan ku dhashay oo dadkayga iyo ehelkayga iyo qabriga hooyada iyo aabahay iyo meeshaan ka soo jeedo laygu anqari aan saas ugu soo jiray 3 bilaan aan wadada ku soo jiray saan aaday maan u soo gaari lahaa oonan dib ugu noqon xamar waa timaadeen alxamdulillaah maanta waa la idin yimiday waxaan idin ka codsanayaa dadkan horumar idin kaaga sokeeyo ilaahay weynaa wax keeni kara laakiin dowlad wax ka roon ma jiraan dowlad waa la og yahay dalkan 21 sano dowladda joogtay quruxda iyo dhulka ay dhistay iyo deegaanada ay dhistay iyo horumarinta waa ogtiin wax hadda ayada karoono hadda la sugaayo dowlad ahayn oo wax qaba kartana ma jirto nin islaameed ee meel uu ka yimid aan la helin ee laga keenay dhulal kale oo ama ajnabiye ama meelo kale ka yimiday ah halkan ku xukumeeyaa asa wuxuu ku laayay xoolahaagana keen cunugaagana keen gabirtaadana keen wadaadkaasna wuxuu yiri islaantaada keen lay dhahay islaamaha meel loo wada ma aqan aniga wax intay u wadaan islaantaada keen ninki ku yiri horta ninkaasu bil aadan maba ahba muslimna ma ah sharci u baneeyna ma jiro in nin naagtiisa inuu nin kale imaadka u dhaho meelay ugu banaanta diinta islaamka ma jirto marka waxaa la idin ka rabaa dhalinyaradiinan halkan fadhida
taleefannada la idin soo diray iyo waxa la idin leeyahay wax ka jira mal haddii aaminsan tihiin dawladdu inay noqonayso dawlad noqonaysa mal hore loo sii socona degmadaana waa la dhisaa insha Allah iyo kuwa ku keeran oo dhan horumarinana la gaaraya inaad hore u socotiin oo dawladda taageertiin iyo ciidamada la idin karo a shabaab niman kala lahay qawaarijta meeshan joogtay hadda hadaan ka soo qaato dhulkan hadda abgaal leeyahay koba ku dukada heraadi maalmiya ma heraadi maalma laakiin waa abgaal meel kale u degan budbudo ku dhasha ninka aadi baal joogo ku xukuma halka asiga ka horeeyana aadi baal kuma dhalanada sheegaysa waxa magaciis Abbas ma asale inta Soomaali way sal dhalatay laakiin rijin waay maxamed siyaad bar markuu dalka xukumaayay waa ogeedeen dawladdu dadka gobolka u dhasha badankooda oo u soo diri jiray degmo kasta inkastoo qof qofka madaxda la iska dhaafi jiray laakiin dadka u badan hadda heer aadi maal waa wada ognahay inta yaa joogi jiray anina mana aqaana joogi jiray meeshan wada xukumi jiray yuusuf badan maxuu ahaa jiray mara degmo waa kaaliye xisbi waa anigana kaaliye xisbi aan ahaa waa dadka waa dadka u dhasha meeshan sembar iska leh adigana waxa rabtaa in lagu gumaysto oo ha hal hal nin mooguye inta kaleeto waxa hoosoo dhan waxay u badnaa jireen dadkaas waxaa la idin karabaa marka aniga hadda maanta indhihiin xoogaa waa ilama saxsano waxayse ila saxsanayn xoogaa waxbaa ku jira laakiin mar aad farxi doontiina arki doontii ilaahay idinkiisa horaa loo soconayaa ha ku lugo ina qawaarijtuna inta ku soo noqdaan gabdhahaas halkaa fafadhiya ee hadda marka saas afka u wada duubanaya cabsi kale ka keenaysa ilaahay ayagu war wax cabsi la yiraahma jiraan haddaba xataa adiga ku qabay adiga haddaw ku qabo sawjkaaga ahay sawjkaaga qorayo watacna qorayaan watana aniga ma idi qoro soo qaado qorayo soo qaataana qorayaan wadana waa isdilaynaa laakiin adiga horumarkaa ka shaqay ilmaaga horumarkood ninkaaga haddaw qaldayna ummadda ka qaba waxaa dhahdaa ka joog adee danku ta waxaan idin ka rabnaa marka ama afka duubta ama ha duubanina kaamiradan way idinku soconaysaa shaqaduna waa socone cid loo dhaafayana ma jirto ogaada gabdhaha laftirkooda niya gabarta ashabaab badar siisay ayda laftirkeeda waxbaa ka jira meeshaas waxbaa waa loo isku waa la isku ya marka waxaan rabnaa warka aniga inaan badiyo ma rabo khudbooyin badan aan leahay anigu waxaan ka shaqeeyshida siyaasadan ka shaqeeya nin oo siyaasadda oo baarlamaanka dawladda ku jirana siyaasadan ka shaqeeya siyaasadda aan ka shaqeeya waxaa waaye inaan gudbiyo dhibaatada haysata degmada waxa loo ay u baahan tahay waxa ay u baahan tahay degmadan aa layga rabaa inaan inta qoro madaxda qaranka markay timaado aan hor dhigoon iraahdo saasaa jirta baahida aniga waxyaabaha shaqadayda saas waa iyo inaan gudbiyo xogaha ay dawladdu ku shaqayn karto markay aad u soo gaarto meesha ay timaado hadda ciidamada ii yimiday dawladdii ilaahay weynaa madaxdii waa weynaa waa imaanay inaan usii hor dhigoon usii diyaariyo si loo dhiso horumarka siyaasadeydu taaso wixii ciidana iyo wixii dagaala iyo dadaa shuqul kule aniga shuqul kuma leh marka soo dhowaada dhallinyaradan halkan fadhida laba sheeyaad uu mid noqonaysid la isku dhex noolaa maay ama mooto wad ama baashi nooha wad ama war gudbi ama taleefan dir waxaa rabta samey ama aad noqoto khawaarij iyo inaad dawladda soo raacdo wax ka dhexeeyma haddana ogaada ninki lagu arko hadhowta afka yow taage qof la isku dhaafaayo ma jirta meeshaan wadaadkaas dadku say u sheegeena waayo nin nimankaas la shaqeeyey ama dadkan dhibi jiray ama dhibaato kale ka shaqayn jiray qof dhaafaayo male cid dhaafaysa haba yaraatee ma jirto habeen gaxa loo tega waay go'aan la soo gaaro waaye ha ku lugu inina ninka isu soo dhiibay yimaada dagaalka weyn ee adduunyada markuu dagaaladu dhacana la is dhiibaa ninkii isu soo dhiiba waa isu soo dhiiba nafsadiisana waa loo badbaadinaa dawladdana lagu wareejinaa iyadaa go'aanka gaaraysa ninkii qora wata soomaa dagaalaa naga dhexe qorayaa soo hiray qorayoo dhan waa inuu laba yahay qora ashabaab haysto xabad nagu soo ridaayo iyo midaan anagu haysanoon ku ridayn qoragaaga inta guriga dhigata aad waxaad rabtaa inaad inta dad ku dagaalamo oo dagaal ku galo oo saaxiibkaa garabkaaga joogo inta macawisa oo dagaalamo adna uu geela ku ilaashato qoragaas waa qaadanina iska keenan qoryaha haddaadan keeni karin walaalkaa ku dagaalamaha jooga si
قريان ما انت سوق تان جيل فوق الى شنا قواريجنا ولا لا دغالما قرا لا بداس ام كل بخي كره انك سو ايسن وركاي اهين اادات ام سنتين وخا لا يدن كره عبسده يو تليفون لا يدن سو ديره يو وخا كما جرا وخا كجرا هبايره تا ما جرت ميشان هدا انغا ان تاغنا الهي ايدنكيس انغو انت كا غودبنا علي احمد يو دولال كلو سي غودبينا سي سكنا اسك سي سكنا اسك سي سكنا هلكانا باورت اسك ايمانايسو معاملده ايمانايسو انترنت كو ايمانايو ادغونا اد امريكا يو كفيرسانيسا اركيسا ان شاء الله دي ليرا اد اوما سنتين وحان ادين لاهي هر اد يبال مغالدا مغالا قديمي واي وا اوغاي شرف اي ليدهي ددك كو نولا جيرن وا لا اوغيا دريس اهان يو ددك كو خيرن انت وا لا يقن وحا لا ايدن كروا ماركا ina dawladdiina taageertiin aniga intaas aan soo jeedina waad mahadsan tihiin gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u jeedinayaa cabsida iyo iska dhaafa waxaas ninkaaga hadduu haajiray asxaabtan oo hadda meeshan wala dagaalamaysa ha iska yimaado ilmiis ha iska korsado qaaba loo fiiri doonaa asigana insha Allah taleefanka u dira dawladdaanu noqomayso waqtina yahana hana aamini maalinka taleefanka wuxuu leeyahay haddii noqonaayo wax noqonaayo ma jira si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta